magaalada baladweyne xarunkobaleedka hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey siyaasi aadan axmed xiifo uu soo gaaray magaalada baladweyne. ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii soo dhaweeyey oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaashaha uu yimid siyaasi aadan axmed. maanta waxaa noogu yimid muqdisho aadan axmed xiifo oon ku soo dhaweynay garoonka. alxamdulilaahi waayahana aan sugaynay hiiraan saddex gobol laga dhigo, ninkii ka dhigi lahayna waa yahay gobolka hiiraan laga shaqeeyo. markaan ka hadlo shirka Johor oo maxaan kuu sheegaa laga qabtay nin reer Hiiraan ah oon wakiil ka dhiganay oo Johor jiro oo haba yaraatee ma jiraan gobolkan. gobolka Hiiraanaa la yidhaahdaa saddex gobol waayo, raggii ka shaqayn lahaayna dalka iyo dibadda ay ugu yimaadeen, Johorna walaalahayn waay. ma aflagaadaynayno, ma caynayno. alxamdulilaahi haddii ayaga noo baahan yihiin waa noo imaadi kara. haddii kala gobol waaye macasalaam aan leenahay, shirka laga qaban doono xildhibaanada soo xuli doonane dadkii reer Hiiraan ah oo Hiiraan u dhashay oo xildhibaan rabo ama madaxweyne rabo oo reer Hiiraan ah, Hiiraan ha iska soo diiwaangeliyaano, ha imaadaano. dadka damaca ka qabo in lagu soo aruuriyo xamar ama Johorne ha ka tanasuulaana nin Johor joogo oo Hiiraan mas-uulka ina ma jiraan. war Hiiraan nin Johor joogo ka mas-uulni ma jiro, niman u dirsanina ma jiro. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. axsan tahay siyaasigii weynaay ee caamka ahay ee la yaqaano aadan axmed xiifow ayaa maanta kasoo degay airportka baladweyne, asigoo baahi badan loo qabo Hiiraan inuu imaashihiisa. falilaahi alxamdu, ilaahay waa nabad keenay. waxaan leenahay kii dalka wax ku siyaada allah ha noogu dhigo. wax badanaan macnaha aan ka tabanaynaa inaas macnaha noo horseedo hoggaan weeya reer Hiiraan. aad iyo aad bay soo degitaankiisa maanta ay ugu kalsoon yihiin, kasoo qayb galeen soo dhaweyntiisa. wax badanaan rabnaa inaas macnaha noo qabto hadduu ilaahay idin. ninka weyn ee siyaasiga aadan axmed xiifow oo kasoo degay airportka gobolka Hiiraan, kaasoo u yimid isku duwidda iyo isku dubaridda beesha gaaldhicil, ama siyaasad ahaan ha noqoto ama dhaqan ahaan ha noqoto ama ha noqoto xagga colaadaha dhibaatooyinka ka jira, balse wixii u yimid isagaaba si fiican u faahfaahin doono. waxaan leeyahay dadka soo dhaweeyow waa walaalkiin oo siyaasi ah. marka hore waad soo dhaweysiin, waad kumaadsantiin. marka labaad waxa uu qaban karo iyo waxa uu qaban jiray cid loo sheegay mala, cid walba way garanaysaa. waxaa loo baahan yahay marka isagana wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. haddaanan lala shaqeyn waxba ma qaban doono. dad ka seexan doona oo sidii aan isku naqayna oo loola dhaqmo waxba ma qaban doona. haddii lala shaqeeyse waxbuu qabanayaa waa dareemaya aniga. waxaa soo heray middan hadda wabarka uu hortay ka hadlay xagga siyaasadda Hiiraan, cidina uma dirsan gobolka Shabeellaha dhexe. waa runtiis cid loo dirsada ma jirto. waxaa jirta ilaa ay lix qof todoba qof oo yeesmaan la yidhaahdo. yeesmaan waa dadka dadka u nacmleeya oo wax markii lasaman alqaliil carabta tira ajaabka loo geliyo waxay rabaan u qoro. kuwaasanina ma matalaana waxba noo ma qaadi karaana. inta yaray noo qaadeen ay ku talagaleen inaan isku dilnana isku dili mayna. waxaan leenahay reer Johor u qaata. waxaa intaas noo dheer Hiiraan haddii la rabo inay wax noqoto waa in ayada lala soo xiriiraa. candhameed oo mooto saddex lugoodley lagu jiida anaga weligeen ma arkin. Hiiraan waa candhameed, Johorna waa saddex lugoodley. saddex lugoodley marka ma jiidi karta candhameed heladay. waa inay inta yimaadiin oo aan ka wada tashanaa. haddaan wax isku darsanayn annagoo laba gobol ah iyo ayagoo gobol ah, haddaan isku darsanayn, haddaan isku darsanaynin aan kala maarmanno oo dastuurkaaba noo fasaxay laba gobol iyo in ka badan inay noqon karaan maamul goboleed. ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi axmed aadan xiifow oo ku dheeraaday u maamulo samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe, taasoo uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo Hiiraan yahay laba gobol. bacad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. walaalayaal, marka hore ilaahay baa mahad iska leh isukayn keenay. anigu reer Baladweynena waan ahaa, reer Johorna waan ahaa, laakiin weli ma dhicin soo dhaweyn sidaan oo kale ah oo saacado fara badan min subax ilaa aroornimo la ii taagnaayey. waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweyseen, sida wanaagsan ee aad maaragtay qoraxda u taagnaydeen, aad aniga ugu sugayseen. ilaahay ha idin karaamo, jazaakumullahu khayran. laakiin waxaan u imid waxaa ka mid ah kow, in bulshada walaalaha ah ee dhibaatada inta badan kusoo jirtay ee cid kasta ay iska dhaga tirtay intii tabartayda ah oo aniga awooddayda ah inaan tallaabo qaado. waana rajaynayaa in insha allahu tacaala in dib dambe waxbad aysan u soo dhicin. waxaan rajaynayaa
افتينا كم مقضى قبل كهيران جزاكم الله خيرا الله بركة يا أقاس حسن افتينك وكم وجيه يعد أذيك وكم وجيه وحكوت هذا يو أندعونا يو إذا عليها تكدق يستين ذل كي قبل كي قبل كا دقا على كالسعودة ليقا قدادنا إياه لحي لباتنا الاستيلاي قد كان مهي شيسي مام الله ما دسكره وقضب حقه أو حقه ملحوين يمت رئيس الوزارة يمت عد كدود يوتري نكاسان لقبنا فكر كاس ما أقان غاركين واجرتي لكن غارنا إنا يسجر وصور قل مركا إن شاء الله تعالى غير هيران وحن ليا مركا هورة انت دمتي الله ونا حريستو حق در روحي قد انت الله ونا معرتي ونا معرتي إلهي بان قرنا يحساب تيسا قد كان حق در رئيس كدلين لباتي إسكو دلين هنت إيكال هايستان مجرين ميل كاستو قبل كهيران كترسان وح إذن إذن المجرتو لكن وحد أغاني سين قدرت إلهي ماشي قاري لهي إن بيقارتي سومالي نام تولا يقبل يقبل أن يسكت للمجرو سومالي لقبتين واحد جار معه سومالي لقبتين والدبي السعودية هاي سومالي لقبتين وحان ربا مركا قبل كهيران تاسي وقذب ككواد قذب كلواد وحوي سياسة دقاقة سعودة كل جور كأه قبل كهيران إن ده اللي قبل حيي وحال يسكت ده إن لباب إيوه ما أقبل إيده قبل كهيران شد إلى دسرة يهيران لبلاس قبل مدحوين السومالي oo saxiixiisa shaqeeyay oo madaxweyne 5 sano iyo ka badan ahaayay ayaa soo decretadiisa soo saaray waxaan ansixineynaa oo aan garab istaageynaa saxiixaas inuu shaqeeyo madaxweynahi sameeyay soo maartay wareegtada ka soo saaray shabeelada sare ee gobol yahay cadeeyay general ku bixiyay wasaaradda ku magacaabay saxiixii kale waa shaqeynaya gobolka hiiraan ma shaqeynaya saxma gobolka shabeelada sare ma shaqeynaya saxma gobolka hiiraan waa laba gobol مدحوين الصومالية دا ما أركتي محنكور هذا غوري غوري وريكتا كوسو ساري فافيي ومدى قارسيي وحد اكتهين لما ارتدى قرتا قبلها انه وقوة سيدة دانيار تيجي قوستو دا قول ليسو حافي ماد لآن ودى لآن ديقموين لآن ديبو لسيد لآن دا قاليه ودرنا ميلكا يكو سعدان وحان ربنا اينا نكور نمادو وحد دولي قاه إلهي دولي هدي الدولي غالطان دولي إلهي ودولي كلو دي كدريا ما أقبل إنه ما نقادنا إنه قبب كلا بعد إنه إمدو حوي واكاس إن الحج إنه هيران عد كيس متكل إنه هيران إنه النقض هيران لبق قبل واي سجى أباهن سجى لو بهن يا سجى لو إتنا ما بهنا وحكي يلا بدي ألم ك ما تركوا تو كسارين هالكاس وودناها بيجي قريبنا يوار هيران وحكي يلا هالبوليه سوماليا برتن كوكا يلا daqaalaha Soomaaliyeena waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kaliya deeraha iyo xoolaha wuxuu Ilaahay siiyay labadiba deerihiina waa haysta xoolihiina waa haysta waxaad ogtiin aniga jawra hadda ka imid jawr uu imaam Soomaa mar uu bigan bas la adiga aad taabtana lagu cunaa qudaarada adiga soo saartana lagu cunaa khayraadka ka dhoofa barbaray iyo boosaaso meel kale kama iimaanin halkaana sentraal u ah waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed قبل كهيران كنا قن قول هان وسلام يا بعد السلام وحن كعطنا يا قبل كهيران أمد كنول إن التشتان تلاذوا ضعي أنسدان نال سقوط تجان وحي خلاص كسران عشر ردي أن كبرنا اللح إلا بعدن كي صنو لبعد تضع ها دبلع نقول جدي وحن عطنا يا إن ما أردت عشر كاس قادرني وحن شلك سوق دبنينا دبنا ما أسرنا قلنا قنن بس كدبنان أيام رجينا يا كهيران وامد قد كهيران وامد horumar keenan oo mid buu noqon doonaa insha Allah taala waxaan xoog saari doonaa siyaasadda gobolka Hiiraan oo aan midayno oo aan noqonin miisaan qalqalloocan laakiin noqoto miisaan cadaalada ma ahan markii ugu horeysay oo siyaasi ah soo gaaro magaalada Baladweyne siyaasigan ayaa waxa loogu soo dhaweeyay si diiran magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Zola Maxamed Diiga Caalamiga Soomaali Channel Baladweyne